ياسمين هو يا حقا هذا أنا يرتوى تو ما هذا نقول لنا حنو سنين سوهايا نكحن لخرجينا ياسمين هو يا سكتشو تيو دي نجده هاي أرحب.
qolkan baa saaxatan ha shudoon banaa kasan ku saaxanay ay ku soo wareegay anoo shan ku jiraa gaariga aabaha saan u yaalaa itaag xisma geysi meeshay gawaarada lagu meeyo gee ku dhaqa kan maxaa jeeyay imika oranaya gidaar barka dee toqon maa hooyadayda khayrka macanteedii hadana kaaga tagay farxanka way maxaa jira hooyo maxaa jira hooyo hadal kisi ma faraxsan maasha Allah noloshaydu way soo noqotay muksa maxay may telefoonkayga nana qaatay telefoon ma leeyseen maxaa jira hooyo qey qaal ma garan sanad laakin tagnaa markii aan ku soo waday okay ma ki beerta waraabinay ha way warfuwaan ridwaan ha gurbiyo ridwaankaagi ha maxaa beerteena iyo faarahan iyo howlahan u keenay marka wallaahi way waan maxaan ugu aaban ka naxay laakiin wuxuu guuri in wax jimcaada ay keenay guriga bashmaan nimaan ku soo galay sifadan soo galay waa sifa adiga ah in hooyo waxaan ka baqaynaya ba ogaado maxaan sameynay hooyo kii hudud afka dheeraan hadduu ogaado inuu kusoo taabanayay ya mid rabo inuu ku ogaado ma rabo ridwaan adiga inaan ku sheegay haye dhimana insha allah khayr noqonaysaay hooyadaan weydiina odhan yasin bay sheegtay haye khayr noqonaysa insha allah ta gaajadii adduunkaas gaajadii bilaa inta nasu samaynaya habi hooyo nolosha farxadaydu baan ilaah farxadaada intaan nooshahay insaan kuugu siyaada duca qabtaa taani waa kuu sheego kuu duceeyey walwalkii iska daayo aabahan yuu kaa dareemin midda kale ninka agtiisa ha marmarin hay ha ku mashquulin igu halleen yaa lagugu arag hay dhibaatadaada dhibaatadeedu ogtahay problem marka aad abuurato anigana wiila soo doontaa wanogi ruuxi waa laayay ku dhalay hay waan helay sadiya calab iyo kiya sugaaye sadrigaygii noqotay sodow ridwaan hurdadu waa macaan hurdadii waa cuntadu waa macaan walba wuxuu leeyahy maxamed weligii beer loo diray warsaad leedahay horyaha mia ku jira markaa sidaa tiraahdo way faqmaysaa dhirta sidaa loo waraabiya biyuhu iyagaa isgaadaya oo tegaya sidaa markaa aad tiraahdo ma dhirtii meesha lagu biqa doonsa soo farfaranto ma dhirtii meesha doonsa soo farfaranto iyo midhihii meesha loogu talagalay ma weligaa beer lagu dirin
أنا راح تبيدي ماشان درب موسدي وسدي ما سيدا صح صح محكوتي دي برتن مرا كوتشي لاك كنا مرا كوتشي مرا لقوا داس يعني صاب حام بالدنيا صاب ما كده خلوا قطعة كور حبوب تي وحبوي بابا يعني أي أي هذا حينيو سلام كده نتبر خلاص لقوني أمري وحبوي يا قايل لا سكاتش بروشة عادي سكدي حامشة عادي سكدي دي لوني تبعان كده بس من هروش شو غيتي عملت كده بس والله نسال مطمة لا أبو حقر حاجة سر صار راعي واحد نتبر صار صار نولا بيا كيف كان قطعه أي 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 حاجة لي ما كمان حلوها إستا يلا هذا حي راح نونا إياه راح القيلة ده مركب حبا قيلة ميت مريه لغو عاصمة سافر ماي وليرت المامي حلو يرشي سك سافر يسوا وارمي أبا كرسي جو سادي ميجي سبحانه كون لقى لبتش شر بالله إيشا ردوان ها ردوان ردوان سردوان ما يدر ما يعاو ها وصادي كرسي جو صادي ما صار الله ما شاء الله الحمد لله يا آه. نقفك جورج إيمانا يعني هذا هو كتشن جرني وحالات ووذاك جرني. حيت هاي إن كان يري سوق على أنا أقول. فرتوي وذاك جرني وحول بع. وأنا هون طالع. لكن ويل كان سكدي سوي مي. بيرتي أنا كوك دعوني يسقول كبير أنا كوك كاب سامي يا حما قصن كراب بيرت وقت جبي جري الدي. عمل دوت كعبين. kaayra kasaas ku keenay waxa keenay inkii ay intii runeen walaalahay inay dhashay ayaa keenay sidii uu ku shaqeeyay imi koga guriga shaqeeya dewal alhamdulillah maxaa wax diiday waa wax kaliisa ma iska hayde mid labaadna deemi ka sidii ina taada halka ugu riday noloshaadu sidii hore ma aha jawaagu sidii hore ma aha aniga xitaa madax xanuun baan qaaday qofan ku degaad ahaan jirtay adiga xitaamiga dhig karbaan ka qaad waxaanu macaanku u kicinaya kulbaad ugu nadu xanuusanaysa waabad hadaan laba erey ku sheego waabad karaysaa waxa marka wax kula wada qof dadku bigays dhageysanayaan is fahmayaan wax isku sheega waxaan ku jira in wax in la isku sheego way fiican tahay gabar hooyo gabadheedi garabka u ahayd ee guriga u maamuleysay ee madaxa u masaajeenaysay niyada ma aragtay in u dhisi jirtay la sheekaysan jirtay wax walba isku ahaayeen yaad waxaad u diiday in muslimna oo Soomaaliya oo dalada oo ku tiri qabiilkeena iyo qabiilkooda waa hore islaayo ilmo is dad iska dilay oo wax iska yeelay marka gabadheeda nolosheeda haday reer hebel iyo qabiil iyo dad is dili jiray ay dhex gashay anigana qalbigaygu ma fadhiyo horta haaji in wanaagana ani adiga intaas dhowr la tan sanad jiray joogna wulinaani adiga ha iyo ma isku maan qaban laakiin maanta meesha aad taagantahay waxa sameeyneysu waxaan u maleynayaa waayeel is furayn la dhigi doono hadda furni baad ku degdegaysaa labaad jir ugu degdegi weeyay maanta aad waafirta jiray waxa meesha taala wax weeye erakan washmaan weeye magaci subhaan ridwaan soo kuman lahayn waan baalayaada beertu waraabinaya nidaamka suguriga ku yimi
ina taadana kanida kamaan geeyo dhul shee kamaan geeyo qoriga qolka ay kugu xareysanta waxay ku xareysatay waxa ku xareeyay aniga ma garatay dad cid aanan raali ka ahayn ma tii karto duciya habar meel kala doorato doonaysana taada an duciya habar u istaago waxa yar ku sheego aan duciya habar iyo duciya bahal meesha ma taagne ninka aqoon ma u leedahay guriga noo keentay ha ilin aamin soo niku soo itaan ma ee taa ultimo soo intaama ninkana ana huba wa aamin ila kanabti u haybay keenay waan garanaya iska tawarado gurigaaga orod waan garanaya iska tawar akchookaaga badbaatay go ahma waxaan anigana aday waashaa hanu yidii gaga weynibay guriga ba ma yaalada kan iyo ha tan tumahay waxay kan kala ahayd ma nalo dhashayna mana anagu dhaa doona mid barimayno doona waxba ku darimayno noo gubeynaa waan doona buu payaysa si aad laa erbay leedahay warqadaydii iyo furniyo waxba is furtay shigaanana hasan ka aqaana